daawadayaal kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka furuu daawo. Wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah, qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo. Madaxda Hirshabeelle oo iskhilaafay islamarkaasina guddoomiye Cismaan Barre oo Jowhar go'doon lagu geliyey, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxda sarsare ee maamulkaasi Hirshabeelle. Warar hoos ayaa kasoo baxaya, waxaa soo shaacbaxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda Hirshabeelle ugu sarreeya oo hadda ku sugan magaalada Jowhar ee caasimaddaasi Hirshabeelle. Khilaafka ayaa waxaa u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo garbihiisa ay taagan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo labadiisa ku-xigeen ee guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo dhinac ah, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo isna dhinac keligiisa, islamarkaasina cidina ay wehelin taasi oo uu ku tashanayo maamulka nabad iyo nolol. Khilaafka ayaa salka uu ku hayaa arrimaha dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay siinayso Hirshabeelle iyo hab maamulka arrimaha doorashada Hirshabeelle, taasoo guddoomiyaha baarlamaankaasi uu doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya gacanta loo geliyo sidii ka dhacday galmudug oo kale, isla markaasina laga soo hordhigo, halka madaxweynaha Waare iyo ku-xigeenkiisa ay doonayaan in la dhaafo xilliga ka dhiman la dhammaystirto doorashadani ay u madax bannaanaadaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa helay xog ku aadan in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday diyaarad si ay ugu qaato Muqdisho, madaxda qarankana oo ugu faahfaahiyo khilaafka jira iyo arrimaha maamulka doorashada Hirshabeelle ee soo aadan. Balse madaxweyne Waare ayaa markii uu xogtaasi helay waxa uu guud ahaan mamnuucay duulimaadyadii rayidka ahaa Hirshabeelle sida maalmaha ahaa kusoo degan jiray magaalada Jowhar. Si kastaba ha ahaatee, taasi ayaa lagu tilmaamay in guddoomiyaha qudbiisa si gooniya loo fiirsanayo, islamarkaasina halkaasi go'doon lagu geliyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo taageero weyn ka haysta dhanka dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul ah in hab maamulka doorashada Hirshabeelle ee soo aadan lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, doorashadana waqtigeeda laga soo hormariyo, islamarkaasina uu farti ka saaro. Go'aankaasi ka duwan waxaa qaba madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo garbihiisa ay yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, labada ku-xigeenna ee baarlamaanka guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaas oo iyana aaminsan in aysan Hirshabeelle maamusho in ay Hirshabeelle maamusha arrimahooda doorashooyinka waqtiga u harsan dowladda hadda jirta ay dhammaystirtaan xilligooda. Xildhibaan ah wasiir Hirshabeelle ku sugan magaalada Jowhar ayaa warbaahinta xalay u xaqiijiyay jiritaanka khilaafkani madaxda Hirshabeelle ugu sarreysa, lamana oga sida uu xaalka ku dambayn doono maadaama arrintooda aad u kacsan tahay. Ilo wareedyo kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ay dowladda Soomaaliya waddo qorshe ay kusoo hormarinayso doorashada Hirshabeelle maadaama tan federaalka ay soo dhowdahay, waxaana lagu wadaa in magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar la geeyo ciidamada ka kooban Harmacad iyo Gorgor, taas oo bilow u ahaa qabsoomidda doorashada Hirshabeelle ee soo aadan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa sheekadii ka dhacday maamulka galmudug islamarkaasina halkaasi keensato madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan, islamarkaasina wasiirka gudaha Mr. Sabriye si toosa ula wareego maamulka gacan ku haynta doorashada maamulkaasi Hirshabeelle, islamarkaasina gebi ahaanba madaxda daaqadda ay ka baxaan qorshahaasi ayay filla Soomaaliya damacsan tahay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey kiisas cusub oo caabuqa 19 oo Soomaaliya laga helay iyo tiradaasi oo dhaaftay 100 in ka badan ayaa lasoo sheegay. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka ayaa soo bandhigtay tiro cusub oo cudurka caabuqa 19. Tirada dadka qaba cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya ayaa dhaaftay 100 kadib markii ay dad hor leh cudurkani shalay gelinkii dambe laga helay, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 36 qof oo hor leh laga helay cudurka shalay, taasi oo tiradii ugu dambeysay ee la diiwaan geliyay muddo 24 saac gudahooda ah. 36 qof ayaa ka mid ah 47 qof oo cudurkani laga baaray, waxaana arrin cabsi muujinaysa ah in 47 qof la baaray keliya laga waayey 11 ka mid ah oo 36na laga helay. Dadkan ayaa 27 ka mid ah waxa ay yihiin rag, halka 9 ay yihiin haween, sida warbaahinta lagu sheegay. Tirada ayaa ka dhigaysa tirada guud ee la xaqiijiyay ee cudurkani caabuqa 19 116 qof. Bukaanada cudurkani maanta laga helay ayaa 30 ka mid ahay waxay da'dooda u dhexaysaa 20 ilaa 39 sano jir, 83%, halka 5 ka mid ahayni ay da'dooda u dhexaysa 40 ilaa 59 sano jir, 14% keliya. Hal qof ayaa wuxuu ka weyn yahay 60 sano oo keliya.
si ay ku talisay wasaaradda caafimaadka, si aad naftaada, midda qoyskaaga, iyo tan bulshadaba u badbaadiso. Ku dadaal faradhaqashada joogtada ah idinkoo isticmaalaya biyo iyo saabuun muddo ugu yar 20 daqiiqo, ayaa layidhi. Sidoo kale, warar aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan ama warbaahinta qaarkood. Fiiro gaar ah waxaa warbixintan ka reeban aynu iminka akhrinayno. Hal kiis oo dhimasho ahi oo cusub oo aan ka soo xiganay bogga wasaaradda caafimaadka, balse ay dib uga saareen, mana naqaano sababta tirada dhimashada. Ilaa hadda waa 5 qofood oo horey loo ogaa. Si kastaba ha ahaatee, waa tiradii ugu badnayd oo ka dhacday laga helay mar qura magaalada Muqdisho. Cabsi xooggan ayaa waxa uu ku jiraa magaalada Muqdisho maadaama iminka 116 uu sii marayo, islamarkaasina cudurkii oo si xawli ah usii faafaya. Dhinaca kale, dowladda oo soo bandhigtay wiil yar oo la sheegay inuu kasoo goostay ururka Al-Shabaab aadna u da'yara. Ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa maanta soo bandhigay wiil yar oo la sheegay inuu kasoo goostay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab uu ka tirsanaa, isla markaasina da'diisa aad u yar tahay. Wiilkan isku soo dhiibay ciidanka dowladda oo 15 sano jir ahaa ayaa magiciisa lagu sheegay Maxamed Aadan Isaac. Waxa uuna sheegay wiilkan yar inuu ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo aad u tababarnaa. Guddoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in wiilkan yar horey Al-Shabaab waalidkiisa ugu afduubteen. Waxa uuna xusay in wiilkani hadda kasoo baxsaday ururka Al-Shabaab, iskuna soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay deegaanada Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose. Waxa ayna saraakiisha ciidamada sheegeen in ay isku soo dhiibeen dagaalyahanno horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab aadna u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, cunugani iyo muuqaalkiisa ahaan ujeedin ayaa waxa uu yahay mid aad u da'yar, islamarkaasina lagu sheegay da'diisa 15 sano, kaasi oo la sheegay qaar kalo badan in ay iminka u dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Turkiga oo ka hadashay eedeen loo jeediyey in ciidamada ay u tababareen dowladda federaalka Soomaaliya lagula dagaalamo maamul goboleedyada, islamarkaasina laga weeciyey halkii Al-Shabaab kula dagaalami lahaayeen. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxamed ayaa la hadlay V O E da ayaa waxa uu ka hadlay arrintani eedeynta loo soo jeeday. Safiirka ayaa ka hadlay waxa ay kala socdaan in ciidamadii ay soo tababareen loo adeegsanayo dagaalo siyaasadeed oo ka dhan ah maamul goboleedyada, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Galgaduud. Safiirka oo wareysi siiyey V O E da ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka warhayaan in goboladaasi la geynayo ciidamo, isla markaasina aysan aaminsaneyn in ciidamadaasi ay ku lug leeyihiin dagaal sokeeye oo ay ka dhacaan oo u arkaan amar guud, ayuu yidhi. Marka hore, waxaan rabaa inaan sheegno annaga waxaan dhisaynaa Soomaaliya iyo ciidankeeda qalabka sida halkana kuma dhisayna, ayuu yidhi. Ciidan aan annagu leenahay sika iskaashiga militari ee naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya waa mid aad u muhiim u ah. Marka aan tababarno askarta, waxaan xaflad qalinjibin ah oo ka casunnaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka. Intaasi kadib, dowladda Soomaaliya ma siino tilmaamo ku aadan halka ay u adeegsan doonto ciidanka, sababta oo ah ma lihin maamulka dhaqdhaqaaqyada howlgaleennada oo ay keliya waxaan tababarnaa ciidanka. Dowladda Soomaaliya ayaana iska leh go'aamada la xiriira adeegsiga ciidamada, falcelinta iyo dhaleeceynta ciidamada la geeyey gobollada aanu kasoo hadalnay. Waxaan ku aragnay wargeysyada iyo baraha internetka. Marka intaasi, waxaan u aragnaa in siyaasadda xukuumadda ay tahay mawduuc ay leedahay dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Ma faragelin karno mana faragelin doono arrimaha gudaha Soomaaliya oo waxaan ka taagannahay dibadda, laakiin haddii ay jiraan daliilo ama siyaasad oo si isdiidan, waa in ay ka doodaan Soomaalida dhexdeeda oo ay isxaliyaan, ayuu yidhi Maxamed. Dafiirka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay hawsha saldhigga militari ee Turkisom ee ku yaala Muqdisho, wuxuuna sheegay in lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, si gaar ahna sare loogu qaado tayada ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda, ciidamada xaruntaasi ka qalinjibiyey ayaa kala ah hal xilli waxbarasho oo ay ka qalinjibiyeen saraakiil iyo hal xilli waxbarasho oo kale oo ay ka baxeen saraakiil xigeenno. Waqtigana waxaa xarunta si xoog leh uga socdo tababar lagu soo saarayo guurooyinka ka mid ah militariga Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka. Isagoo hadalkiisa sii wata, ayuu yidhi tababarka guutooyinka ciidanka xoogga Soomaaliya ee aan soo saarno waa sidan: marka hore, waxaan xerada Turkisom ku siinaa tababar aasaasi ah, kadibna annaga oo u kala qeexayno koox koox
ka kooban 360 askari ayaan dirnaa dalka Turkiga si ay halkaasi ugu soo qaataan tababar military oo hormarsan kaasi oo dhanka dagaalka ahi ayuu yiri. Dalka Turkiga markii ay dagaan askartani waxaa la siiyaa tababar dhanka komandooska ahi marka ay soo dhameystaan waxbarashadooda waxaan askartani ku wareejinaa wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Askartani aan tababarayno waxa ay ka kooban yihiin ilaa 10 guuto ama 5,000 oo askari, hadda qiyaastii 2,000 oo guuto ayaa siinay tababar dhanka komandooska ahi. Marka aan dhammaystirno barnaamijka tababarka guutooyinka waxaan sii socon doonaa tababarka saraakiisha ciidamada, ayuu hadalkiisa ku soo afjaray safiirkaasi. Si kastaba ha ahaatee, eedeyn xooggan ayaa loo soo jeediyey ciidamada ay soo tababaraan dowladda Turkiga, isla markaasina madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare uu khayr u adeegsadaan burburinta siyaasiyiinta, weerarada madaxdii hore iyo gobolkaasi gado maamul goboleedyada dhammaantood ayaa loo adeegsadaa. Si kastaba ha ahaatee, safiirkani ayaa beeniyey waxa uu yidhi: mar haddii aan ciidanka tababarno waxaan ku wareejinaa dowladda federaalka Soomaaliya iyadaana mas-uuliyadeeda iska leh, ama cir ha geyso ama dhul ha geyso ama waddan kale ha ku weerarto ama gudaha ha ku weerarto, taasi xilkeeda ama wixii dhibo ka yimaada waxaa la weydiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi.